munaasabada qaranka loogu ururiyay wadada isku xidha gaalkacyo iyo bursalax ayaa waxa goobjoog ka ah mas'uuliyiin kala duwan waxaana halkaas looga dhawaaqay qaran kala duwan oo wadadaasi looga qayb qaadanayo xildhibaan Saliban Xubsirada ayaa ku deeqay 50 fuusto oo shidaal ah taas oo qayb ka ah qaranka loogu talagalay wadadaasi lagu dhiso isma iyo mas'uuliyiin kala duwan oo iyaguna kasoo qayb galay ayaa iyaguna sidoo kale dhaqaale ku yaboohay xildhibaan Saliban Xubsirada oo xubin ka ah baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa hadaladiisa ka mid ahaa gobolka mudug oo waayahan dambe ku caanbaxay inuu hoggaamiyo iska wax u qabsannimada inay wax ku qabsadaan oo ilaa heer dekadeed iyo jidad iyo waxyaalo fara badan dhabarka u ritay waxaan filayaa inaysan u daahaynin wadadan yarta ah oo ay khibradna u leeyihiin soona tijaabiyeen wixii ay soo qabteen aniga 50 fuustaad igu qoraysaa mana aha wixii ugu dambeeyay aan bixinayay ilaa wadada ay dhamaato waa ka qayb qaadanaya hadii lahayd waxaan uga jeedaa ma aha isku tashigu hal mar meel kuma eke waxa weeye ilaa mashruucaan uu dhamaado in dabada la hayo weeye qofka hadda wax bixiyay maaha macnaheedu inuu faralka ka dhacay oo uusan aan wax dambo xaq lagu lahayn ilaa wadadan ay dhamaato insha allahu il gaar aan ku eegayna hadii lahaydmo marka waxa weeye aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa runtii madaxweynaha Puntland oo inaynu maanta ku dhiirano maaragtay wadadan isagu asal u ah oo qalabkii haddaan qalab la helin wax kale lama qabteen maanta uu horteena yaallo dhammaan intii ka qayb qaadatay iyo intii soo hindistay iyo inta ka shaqeynaysa oo gacanta ku haysana si gaar aan ugu mahadcelinayaa qaar ka mid ah dadkii ku deeqay iyaguna qaaraanka ayaa waxaa ka mid ahaa ugaas Faarax Cabdi Sabatar iyo Suldaan Cagmadhige alxamdulilaah inaanu xooggeennii iyo taladeennii iyo awooddeennii isu geyno waanu dhulkeennii dhisanno jidadka dhisno horumarinteenna ka shaqeyno isku tashanno waa waxa keliya ummaddu ay ku horumari karto dowlad kasta iyo ummad kasta oo horumartay waxay ku horumartay isku tashiga iyo sida ay taladoodii iyo dhaqaalahoodiiba ay u mideeyeen sidaas ayay ku hormareen marka taas inaan xoojino oo kulligeen isugu tagno oo aynu ka wada qayb qaadano aad bay muhiim inoo ku tahay dhinac kasta ay tahayba wadadaani aad bay muhiim inoo ku tahay isku xirka deegaanada tan hadda ay sii marno waana garan karaa inta waqti aan ku sii jiro anigu dhowr jeer baan ku socday isku tashiga iyo waxqabadka ah oo meelaha ugu muhiimsan oo halbowlaha ummadda ah intii soo fakartay iyo intii ka soo shaqaysay waxaanu leenahay ilaahay ka ajarsiiyo oo hadda laga magacaabay anigu hadda goobtan ka maqlay madaxweynaha dowladda Puntland uu sal u ahaa keenista qalabkan iyo aqbalaadda codsigii dadweynaha dadku isku tashigii baa la bartay waxaa la gaaray wax dowladdu ka baqdo ama dowladaha xoogga leh ay u bareeri waayaan oo mucaawinooyin u baahan inaan ku dhiirano baa la bartay ilaahay baa mahad leh isku tashiga la bartay weeye wada dhan in loo bareero oo la yiraahdo shacabka samaysanaya waa boorinaynaa waana u hambalyeynaynaa waxaana leenahay lagu dhiirado sidoo kale dad kala duwan oo kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa iyaguna sidoo kale ku yaboohay waxyaalaha ay bixinayaan waxaan is leeyahay baahi qof walba inaga a taabanaysa weeye waxaynu saakaalkan isugu nimid baahidaa qof walba taabanaysa waa middaa isu keenkeentay ilaahay waxaan ka rajaynayaa ilaahay inuu inoo hirgeliyo oo uu maxaan ku yidhaahdaa inoo fudeeyo salaam bacdigeed waxaa ila tahay waqti gaaban oo raahdina la gaaban waxaan uga mahadcelinaynaa dowladda Puntland codsigeygii inay ka jawaabtay oo qalab maanta lagu naaloon karo oo wadadan lagu samayn karo horteenna ka muuqda keentay khibraddii iyo shaqaalihii iyo injineeradii iyo staafkii qaban lahaana ku soo dartay mahad ballaaran baan ugu celinaynaa community ahaan iyo gobol ahaan in wadadan loogu yabooho wixii lagu wadi lahaa berito
oo halkan aan looga kala kicin 100 fuusto oo wadadan dhaqaajisa sida barnaamij dad uma tagi karno oo ma oran karo waxana la siiyo anagoon wax bilaabin gudoomiye hawshan waxaan rabnaa inaad oday noogu noqotid 10 ka koox karo ku war gudoomiye gaar 10 mi adigu mise waa shan ba way waa taa kan looga fiican tawankiisa uqor suldaankana 10 noogu qor ugaaskana 10 noogu qor 10 afaraad oo gorada waan qoranay maasha allah ilaahay ha ku sharfo xusee uraagna 10 buu bixiyay ganacsada xirsi ilaahay khayraad siiyo xildhibaan hore siyaasi xirsi cabdioog 10 noogu qor gudoomiyaha 10 ku qor ibraahim maxamed cabdi warbaahinta dowladda puntland gaalka